kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal isla qaybtan waxaan ku eegaynaa dhinacaasi dalka Itoobiya markii gudaha Itoobiya gaar ahaan gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya dagaalka uu ka bilowday waxaan ogeyn inay soo baxayeen warar ku aadanaa in ciidanka Eritrea ay gudaha u soo galeen ee gobolka Tigreega iyagoo markaasi gacansanaya ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya haddaba maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxaysay warar ku aadanaa in ciidankii Eritrea ee xilligii dagaalka gobolka waqooyiga Itoobiya uu ka socday gudaha u soo galay Itoobiya ay dib ugu laabanayaan dalkoodii maadaama dowladda Itoobiya ay sheegtay in dagaalkii la soo gabagabeeyey haddaba wararkii ugu dambeeyay ee ka helayno dhanka waqooyi ee Itoobiya waxay sheegeen in ciidankii Eritrea ay leeyihiin meel ay ka baxaan sababta ayaan ogaan doonaa iyo macluumaad la xiriira maxaa keenay in ciidankii Eritrea ay awoodi waayaan in dib ay ugu laabtaan halkii ama dalkii ay ka yimaadeen ee Eritrea Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya isaga ayaan bal macluumaadka arrintaasi la xiriira weydiin doonaa si aan wax badan u ogaano Jaamacow soo dhow ciidanka Eritrea waxay ku dambeeyeen Bismillaahir Rahmaanir Rahiim mar kale waan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ilkaasoo marka la fiiriyo dee ciidamada Eritrea dee meeshay joogeen unbay joogaan horta aad iyo aad Tigreega deegaankiisii yay joogaan halkaasay ka dhaqdhaqaaqayaan halkaasay wixii ay maaragtay qabsanayeen ay ka qabsanayaan marka dee howlgalladii ciidan ee militarina kolli dee qayb ahaan xaggana loo soo qaaday baa laleeyahay oo maxaa ku dhahdaa ha yaa la keenay oo ay gudaha gobolka axmaarada iyo ku jiraan say dooniba ha noqoto ciidamada dowladda Eritrea howlahooda bay wataan wayna ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Tigreega wakaasaa waata howlgalkii haddii uu dhammaaday may gurigooda ku laabtaan howlgalkii ma dhammaanin wakaa wuu socdaa weli sidiisii buu u socdaa maalin iyo habeen buu u socdaa laakiin inagaan ka warqabin inta badan waatahay waxaa leeyahay ciidanka Eritrea dib bay ugu laaban lahayn dalkoodii laakiin way awoodi laayeen maxay tahay sababta haniyaho warkaasi waa war hadda aad loo wadwado oo labadii maalmood ee lasoo dhaafayba si weyn maaragtay baraha bulshada loo wareejinayay waxaa soo baxay waxa sheegaya in kooxda TPLF ay maaragtay ku tala gashay ciidanka inaysan waxba ka noqoninba oo dhammaanba maaragtay jidadkii ay mari lahaayeen ay ka dhigeen waxay miineeyaan markay miineeyaanna maxaa ku dhahaayto ay ciidan un isdaba dhigeen riibaadiye hadduu yahay maleeshiyaad caadi ah hadduu yahay ciidankii caadiga ahaa maamulka hadduu yahay wuxuu dooniba ha noqdo yacni ciidamo badan oo isku dayey inay dib u noqdaan baabuurtoodii iyo gaadiidkoodii jidkuu safan yahay isagoo oo CDC ah yuu jidka safan yahay oo wada burburay oo la wada gubay wada gubtay dee mar haddii baabuurtii ay jidka safan yihiinna dee dadkiina moojeeda way la safan yihiin baan umalayn waataay soomaadan garan marka dhibkaasaa jira oo ciidamadii Eritrea bar allaale iyo bar ay maraan waa u suuroobi leedahay cadaadis xoog leh oo caalami ah yaa haddana saaran dowladda Eritrea qaramada midoobay inay go-aan rasmi ah ka qaadato dalka Eritrea oo weliba tallaabo sharci ah laga qaado waxaa lala sugayaa baa layidhi 20-ka bisha January ee aan ku jirro haddii askariga ugu dambeeyay ee Eritreaani uu ka baxay waayo dalka iyada oo marka la kaashanaysa madaxweynaha cusub ee Mareykanka in qaraar lagu maartay cunaqabateen iyo lagu ciqaabayo in uu ka soo baxo maaragtay golaha amaanka ee qaramada midoobay yaa la saadaalinayaa laakiin golaha amaanka ee qaramada midoobay si rasmi ah warqad baa lagu gudbiyay dowladda Eritrea 20-ka bisha January hal askariga oo aan leedahay bishan aan ku jirno wayan haa laguma sii arki karaa leeyahay dalka Itoobiya waatahay haddii saa la yidhi TPLF-na ay meel kasta miinooyin gelisay wadooyinkii xirtay qaabay ku suuragalay markay ciidanka inay baxaan tee iyaga yaqaana kulley muhiimaddu waxay tahay inay in laga waayo gobolka Tigreega dhimal waxaa loo wareejin karaa xaggan waxaan ku leeyahay gobolka Axmaarada yaa loo rari karaa muhiimaddu waxay tahay dhibaatada ugu badan ee heedaha gargaarka hortaagan iyo kuwii daryeelka bulshada waxaa hortaagan maba ahaa lagu leeyahay yacni ciidanka Itoobiya waa kuwa Eritrea hal qof ah oo la leeyahay waa gargaar iyo wanaag buu suubinayaa labada dhood maba saari karaanba hore xabad kaga dhufan xitaa maarad kama lexleexinayaan wadnaha xabad kaga dhufan marka waa la ogyahay habdhaqanka noocaasa boqolkiiba boqol inuu yahay waxa uu ka suuro Itoobiya boqolkiiba sagaashan yuu ka suuroobay waxbaa ka badbaada laakiin qoladan Eritreaanka boqolkiiba boqol ma maqli karaan wax gargaar la yidhaahdo iyo gurmad caalamiya iyo dad yow maaragtay la caawinayo iyagana qoonimo baabuur calan wati iyo waxaasoo dhan ma arki karaan
بابور عندنا علينا بسعونين ومحام كل أهلات وأن لويه سكر فوقين وأن سكرات سيئهن ما أقوله ها ما أقوله قاري إسكو حلو غرح بضني مرجعي أول ببارك واحد غرح بضني ها وحسب على نصه يقل قار بس كله جديد بقوله كيلومتر بين لقيا صوبه هذه وحوضة ما عرضه رنبا حويا يجي تانجية حتى هذي مارتي قاري كوتان وحلو خص بقى أنا قرب سعودان قواردها وانت بدن عيسى مارك تايتو قواردها بقى انا فول هدينا مركا هول دقدقه سفيا لولا لولا ارده هي اين جيرين اديات نوبه انت سيرو دي قام بالسين وحالي بابور قرب لوغه ومركا لوغن ولو يلح بلاد بلوغن هذو راهو حدي هي واتاي مركي تي بلف دغالك او سوده waxay dhahan macnaha dul waa la qabsan kara deegaanka waa la soo gali kara laakiin in laga baxo ya muhiim ah marka ma laga yaabo hadalkoodii xilligaas ay dhahayn in hadda waxa weeye iyaga ma iyaga way horta way ka go'an tahay ba halba Soomaaliga garan oo maalihi maxaan ku dhahay too ugu muhiimsanaa oo dhan iyo rabshadka abuureen aad iyo aad iyo rabshadka abuureen deegaanka Axmarada iyo deegaanka Tigreega dhexdooda deegaamadii maareeyay adu xuduudaha ku yaalay waa meelaha ugu badan ee deegaanadu ay ka socdaan oo waxay rabaan qaraarka in la dhameeyo ciidamadiina saldhigeedii ku weerarayaan dad badan ba markay tahay wax balal qaysteen oo milishiyaad iyo kuwa aan hubaysneen iyo kuwa hubaysan iyo xalba isugu jira yey soo baxayaan Soomaaha hal gaari oo wax soo balal qaysteen inta soo baxay nabad gelyo ku galay deegaanka Axmarada waa yar yahay hadu jirana waa dhif iyo naadir jidkan baa loo fadhiyaa gaariga soo socda waxaan ku dhahay to ama wala qarxin ama waxaan ku dhahay to hal xabo oo bahal weyna yaa lagu dhufanay baa uu halkaas dhahay marka waxa weeyaan waa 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 islaam maaragtay waa isla jan qaadayaan waxaan xalayta arkay muqaalo laga soo duubay deegaanka Tigreega oo ciidamada maaragtay Eritreaanka lagu eedeynayo yaani dul dhan warshadihi dulkii meelahi warshadaha ahaa iyo goobihii kale ee muhiimka ahaa ee wax soo saarka loogu talagalay waa la burburiyay markay waxay qaadan kareen qaateen birti cuslayd iyo alaabadii iyo agabyadii iyo wixii waxa loo qaatay wax kale oo uniyo aan ka yaabay rasa oo wuxuu la burburiyay waxa harti guri si yaani warshad dhan ah oo warshadii wixii ay isku wada xiran tahay oo wax dhan isku wada xiran oo wixii oo dhan hadana dhexda uu laga wada kitfay baashan maartay wax meeshaar miyey leeyahay baashan geedaha lagu jaro oo kale yaa birihii lagu googoynaya حاسد نمرة أنت على الأجي يعني وواحد موقت هي معجزة ذاك براها أنت على الأجي وحال كيسا حفيسي أدم وسارد إلى هيد ومحامك إلى هذايت وشقيني أو قروح بدنا أو كار أرجعها وجوري ميسسكي يتشي إن محامك إلى هذايت مرايده شو إن جوري قدر يشديه زاها يوحي أن أو وذا خد قن وجوري ده حيالة مركا ويعني ما ركتي وبربرن عادية وين سي عادية يروح وبربرن يعني إذا ما أردت مركب حلولي وطلاويك وحيلها إذا ما أردت ليه قاعدين ضبة كيسس أرورين يا أو محاكو له ذا تقرأ الله سماينا يا أو سوي رؤية مقالة الله قد يارنا يا دواتوين كأي جيستين سي ما رتي لوجوس أو إن محاكو له ذا تكيسس يوم إن ما رتي دمبيا عالمية لوجوس أو إذا ما ما رتي إن ذلك إريتريا جريجوال كتكريجا sababta iyagu waxa ku leeyahay yani si cadaawada ku jirto ay maaragtay too u dhaqmahayaan oo guriyihii bay burburinayaan kaabayaasha dhaqaalaha burburinayaan meel kasta oo ay islahaayeen bulshada ay naf u leedahay maxaa cagtay marinayaan oo wax ay maaragtay haba yaraatay dhaafayaan ma jirtay ay ku leeyihiin waxay dooniba ha ahaato odayga afwarqi aha ciidanka meeshii kaga xidhan yihiin ila ila afartan kuna ya meeshii kaga xidhan meel ay maraan ma jirto meel ay maray ya hal maaragtay too hal adigu gaas meelaha oo baxay waxba kama gaarin xuduuda waata oo kuwana kulay baabuurtoodu waxay safan yihiin jidka iyo qumada haa iyo qumada iyo jidka safan yihiin waa hal gaas oo yaani sidiisa oo dhowr saf ku kala jiray ilaa waxay ahaayeen 7 kolonyo yey ahaayeen 7 kolonyo jidka uun baa loo galay qolo walba meel baa lagu helay qolo walba meel baa lagu helay 80 km sida maartay qaar warbixinada ay sheegayaan oo waliba warbixinada maartay dhinaca ay galbeedka ay kaga hadlayaan ilaa dhul maartay 80 km ah yaa ciidamada Eritrean oo isku dayay in ay baxaan oo ay ka gudbaan maartay seeraha ka gudbaan yaa loo galay ciidanka baa waxba kama gaarin seerka waata eeda maas jaamacow hadiba xaal ku san yahay oo tiibeelfna ay tahay neef gowracan geeda kama waabto oo wax kasto oo ay awoodaan ay sameynayaan si nimanka Eritreanka ay san darkoodi iyagoo bad qabaysan ugu laabanay
كون أي دوني عن ذلك إني كل أبطال مدن اللواقبتي ما حلا مرك توي إسكت بوريجا يانو يبقى لما تشلو مرك إريتريان قوي بس الله لوجاني وقت وويل يأذيرك وحن والله إنه المعذرة هو مسيف يعني وحسي كلا دروك سنة ويس يقانن هذي مر هذا يشد جريس وباللابين بابورت إيش جسوي تيجي يا أخوان وحاول بابورت ما يشم رئيسة وارون أو هرب صعب يا فرحات اللي بيسولوه وقت الوي غنمي ها صعب يا فرحات اللي بيسولوه ده ما الله قلبه بروح تكره كل اللي هذا حاويان ده ما بابورت إنا اللوجيان حاويان وأنا كل وقت تشكيك صوب اللبن كنت جاي ده محمد مقدشو إلا أنت يسعون يان ده كلام يسعون كانوا ده كانوا قمان إبرلي ده إرثا قدها يستاء محمد هذا إتو تشكو ده وقيني هاي يوم كانوا والله في يسال إسرائيلوي لوا إريت لوا تكريبا حقن إريتريا هتشوجان أما حقن إثيوبيا هتشوجاني مركا كوانا حقن سميني شد كبابورت وقف مغازل لوجين واللوجين ها ده دين اللوجينا وحويان ده سكوميدن بالي هاي سوما ولا ما تشوف هذا دوي كل بوال إسقرب دقي وانه كل بوال إسقرب دقي وكيف بحبتك وقصوري ذا وانه هرر أردي مركا وحوي مركا إلى بابورتك هريبان يا مهم وآه وجديد يا أجب يا دون لقب اللي قايستي تجريجا إنا حاجة أنت اللي معلمي هررت واي واي بحسن واحد بحسن كرين لكن كارتان هدد مدة مركا كبر هروجين وقاعدين إنا أوجدت لقلين إنا واحد قاري كجود بالماشة مركا دبر اللي قحوق لنا واي قاعدين كلي يمكن إمارة إريتريان هو مركا كون وحي بالغيسي تضبي يلا بعتن صنو موت ينال وحي تو بله بمشي الجوجرينيو كون وحي بقادنين كون وحي بأرورنيين كون وحي بقادنين إيه وحي بالصافق صديبا مركا وحقق أنتي بله أول هرد ديان وحي بالغيسي أول هرد ديان كتكره عن دفاعي نائيو ده كنا عن دفاعي نائيو لأن شرفت يا كرامة تكره عن دفاعي نائيو تاريخ دي دياشن هذا وياشن عن دفاعي نائيو waxaa si kuma raasin jirin waqti hadda waxa way digsiyada iyo waxaan difaacayna maxaan ku leeyahay ay toobiyo bari aan jeerada ay ku duwan jireen wixii baa la wataa oo baabuur laga soo buuxiyo oo wax loo soo dhaafay male marka hadda had difaacayaan digsiyadooda aad baan maasantay waxaa daawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynayna tan iyo kulan dambe waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo amaana allah